kalluumaysatada magaalada Boosaaso ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen kalluun yari soo wajahday magaaladaasi xilli lagu guda jiro bilaha xagaaga. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Axmed Shaam. Halkani waa xeebta degmada Boosaaso. Subax kasta waxaa u soo shaqo taga ganacsato kalluumaysato oo u badan dumar, waxaana la keenaa oo lagu kala iibsadaa kalluunka badda laga soo jilaabo. Saaka waxaa yimi saxiimado mid iyo laba aan ka badnayn. Waxay keeneen kalluunkan tirada yar, taas oo aan dabooli karin baahiyaha kalluun ee ka jirta magaalada. Qaar ka mid ah kalluumaysatada oo dumarku ay ka sii iibsadaan iyo dumarka iibsada qudhooda ayaa saaka shaqalaani soo wajahday, sida ay ii sheegeen mar aan kula kulmay xeebta magaalada Boosaaso. Anugu magacaygu saddexan Mawlid Ibraahim Sulaymaan baa la yiraahdaa, oo ku magacdhay Dhimbil. Muxuu ahay waxaa ka shaqeeya qaybta shaayada, kalluun la'aan baa jirta. Inkastoo shaayad keliya maanta timid, gaar ahaan oo laashashka maanta waxa imaan jiray hal iyo labo, maanta wax laash ma imaan. Kowdi waa kaas anu koosaarteeda waa ka wataa, dee waa ujeedaa macnaha waddaasa ka wataa. Waxaa rabaa inaa hadda dabkayga shito. Kowdi waa ka waa yaarag dhammaystiro baa isgaay maalin kasta ma garanayso waasaan macnaha muxuu ahay dee waxaa sababa maxaa waqtiyadeedii baa lagu jiraa, sababtoo ah bishii toddobaad baa macnaha muxuu ahay lagu jiraa. Sida qaboobaha oo kale laash iyo ma garanaysaa waxyaabo badan baa shaqeeya macnaha kowdi, laakiin in fur ku tirisaa kulaylaha shaqeysa macnaha. Magacaygu waa Catoosh Aadan Xasan, ku nool magaalada Boosaaso qaybta kalluunka. Insha allahu kalluun waa iska heli jiray, waa fiicnaan jiray, laakiin haddee kalluun yaraashaa timid oo waxa weeye dhinaca mogtahay waxa weeye badda ah oo iska waqti xagaa baa lagu jiraa dabayaaqadiis waxa weeye mise waa bartankiis ama bartankiis ama dabayaaqadiis weliba waxaan umalaynaya hadda inay badankiisa xagaagu baxay. Kalluunsha insha allahu waa la iska heli doonaa, laakiin haddeer aad iyo aad buu kalluunku yaryahay, wax soo saar ma jiro. Waa ujeedaa buudoonyaha iyo dee waxa weeye waxa ma keenayaan saxiimad qaadatay fuusta shidaalaba waxay keenaysaa saddex xabo kalluun isma bixinayso. Marka insha allahu saddexda xabba iyagana shidaal moogta ay ka raadinayaan mana goyso, waa inay khasaaraan shidaalkii. Marka insha allahu waxa weeye kalluun ilaahay haynoo keeno haddii ilaahay dhaho. Magacaygu waa Ismaaciil Carab, waxaan ahay dadkii ku noolaa xeebta kalluunka. Kalluun la'aan baa ka dhacday waddanka, waa sidaad artaanba dadku isuga fadhiya. Maxaan ku dhadayay dee waqti adag baa lagu jiraa, waxaa sababa xagaaga iyo maxaan ku dhadayay dabaylaha iyo waxaa dhacay iyo faarahaasa sababa wax soo saar la'aanta dalka iska dowlad la'aanta badanaa laga helo wuu iska koobmaya maaleeda maya waxooga lagama helayaba lamaba hayaba isagiiba lama hayaba saaan u fadhinaa naga sala. Waxay kaga duwan tahay kulaylaha iyo fooraha dhacaya iyo jawiga isbedelay. Markuu qababaha waa la heli jiray, isagoo jaban baanu heli jirnay, isagoo qaaliya baanu heli jirnay. Waxaas dee dadka dhaqaale iyo maarata wax ka soo geli jireen. Haa, maxaa dhacay aniga oo kale hadda dadka caruuraha haystoo kalluunka keliya ku dabaraanuna. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga magacaygu waxa la dhahaa Axmed Isxaaq, dadka ka shaqeysa badda aan ahay. Waa aragtaani bobolaysh fara badan baa badda aan ka shaqeysta xeebtan. Xeebti horo Nick Fish baa nala ka soo raray, meeshaan aan nala keenay wasaaradda maaliyadda dhexdeeda. Waa meel qoraxa, mujtamaca qorax baa ku goysay, meel male la harsoo, balbalooyin male, waxba male. Hooyooyin badan baa waxay ka shaqeysanayeen kalluunka iyo nool maalmoodkooda kala soo baxayay. Baddii hadda way isxidhay, waxaana keenaya jiriifka iyo baddii oo cidna aysan kontaroolin oo meel aan cidba lahayn oo cidna u maqnayno. Jiriifka iyo doonyaha saxaraabiga oo baddii eber ka dhigayo waxay dhammeeyeen kalluunkii. Doonyaheen waa doonyo iska tabar yar oo saxiimad ah, waxaa laga dhammaystay kalluunkii baa laga dhammaystay. Baddu waa xawaal, dabayl hadda ma jidho, shidaal fara badan bay qaadanayaan, maantoo dhan bay fiilo jiidayaan. Waxay keenayaanna male, waxay keenayaan xabad labo. Marka halka la keenana iyagiina waxu tarimayso dadkii dee nafaca ka raadinayahoo dabka u gelayo yoonka kala soo baxayana waxay u tarayso male. Oo dee wixii waa wax qaali, aada u qaali waa. Marka mujtamac fara badan oo ilaa gaaraya kumaan kun baa ku noolaa badda, mujtamac badan baynay haysay runtii badda. Dee mujtamacaas haday ka gudhana waxay meel celinaysa dee ilaahay baa garanaya, ilaahay unbaa u maqan. Rahmatullaahi wa barakaatu. Waxaan ahay Qadana Bakar Jaama, waxaanahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka xamaashaa xeebta Boosaaso. Waxaan kala kulanaa marxalado badan kalluumaysataanu nahay, noloshayada waxaan ka maaraynaa badda, marxalado badan baan kala kulanaa, qorrax baanu ku jirnaa. Maxay ahayteen badda iyo aan wax ka soo qaadanay iyo meeshaan ku qalno, in badan baa masaafaaba u dhexaysa. Kalluunka maraan helliyo maraan weynay ka dhexeeya, waxa weeye meel baan degan inaan qalinkeeda isu kaaya saarnaayeen xeebtu. Barakac baanu lagu sameeyey, waxaana walba waa nala wareysaa, wax nala qabtaana ma jirto.
وغاوضة مقاشية غرسيقة كحون حدي وحنا راقمنا يا دولة داسان هوس شوقنا بودلاين إيادانا وحان ودالاني حقابات بانو باهانا حابتي كلو واكوين نوساسان وحوغن هنا كدابا عسان باقالي وإسكاد ما نهدنا كما قوسونا وحوانو وبرناي وحاوي حقابات بانو باهانا هاي مدحوينا هاي يغا مدحضا يادا عروران كبيلنا وضياشو واباقا مودو ويا مكم خام سببو عينو ما حسان بعجلة حياته ويس بتبدشة حسان ما خدت خوف فسر هذا وحوى حيبتشل تاسع جرنا يسه منك جرنا عيا جرنا عيا بدو وبل حاجة ويس بتبدلها ها وحوى مرة وعلى هلا يو وبد خس غيره يبقى كأنا مرة وعلى وعي ولا معنا جوا حنا جسي اللي تقدر كم حياتن جاديت كوت أشد على كوب حايو وما أنت ودنا مغنا يهدو كوب إيمان يا فاروق هو أسانا جسليت أنا جو هلك أسانا ولا شك سر هذانا مركي لهاي نصيانا وحوي أو كلوني ماذا بريس كي يجاني هلنا الحمد لله رب العالمين ما أنت عن كلوني ما أنا أدقلان تيجي نكون قلنا إنك استولوا كود الجروح بليه حقك أو إما شاء كلوك أدري حياتنا دو مركي يدت كهل كان كش بصو شقتك كمد علان نول معلومات كرادين تعيو كلان وحين أنت بدن حوك ساران سيدي قويسسكو ذا مركز وقوذين لعين هاوشين أدمودين إسيادة وادكتهاي حمد شام سومالي كيبل بوساسو